asxaabteena qaaliga ah waa qaybtii saddexaad ee sheekadii gaasira hadaba la soco fiidiyowga bilow ilaa yidhamaad biidni la asxaabta qaaliga ah oo nagu xireen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان ادين سلام دمان سوماليي ميل والبقو ادجوكتان كسو دبادة چنل كينا فرحية تبكال فاميلي قعم فرني يتسافي قلبي ادين جعل اسحاب تقاليغو انو وحيران اسحابي اد اي اد اي اما تنتين سيدا قروح دبادن انو وحيران تنو نو ديري قلسين مروال بان قرب كينا او تاقنتين كمدالا انا يدن دهو واما تنتين اسحاب تقاليغا او قروح دبادن فضلان هدي انو وحسوب تهي سو دباو او سبسكراب نو دي هدا هورو نو لجوكتن لك اي شير اي كومنتي انت بسحاب تقاليغا او قروح دبادن قيبتي سدحاد اي شاكدي قاسيرو اي انو ودا wuxuu ugu dhahay tiri habeenkii laagta noo saara asxaabta qaaliga ah gaasiroy aniga gabadhaas inaan guursado marebin walaalahay ayay ii la mid ahayd dhinaca hooyo iga soo martay haddana gabar single ah oo shaqaysata oo kale iska arag ah waaye wariyaha waxaa ku dhahay aniga intaas oo ay qabtay hadda ma ogi hantida ahaysid ii guriga ina adi leedahay maalinta ay dalay ka maqla isdagaalin ina gurigan leedahay anigana waxa ugu tiri sanad qarashkiisa aan shubay ee ani adiga waa isku cusbeen markaas ma aha inaan wax walba hore kaaga daadiyo adba waxba ima weydiinay gabadhaasna waxay wax walba og tahay ayaa waxay tahay in oo maxaa ku dhahay ceesho milix aanahay dad isku meel kusoo koray aanahay intaanan key usoo wada guurin anaga isku meel aan deganaan jirnay saan waa kidaba warkii adiga meesha iigu daldalay waxaan ku dhahay tir marka maanta waxaa go'aanka ku gaartay inaan guursito anoo xaaladda ku jiro wuxuu dhahay walaahi guurkeena waa yahay adigana garabkaaga ahay aqla daleedahay hadaana guursado hadaana labaad guursado hadaana saddexaad guursado igama aada masirteen u dhahay ee gurigaaga ayaa dhaqan lahayd anaa kasban lahayd waxay tir warka la daba meesh kuma haye dib malaana ku dhahay horta ilaahay kala keeno markaas aan go'aan gaaraya way yahay ee waxa jirto qamisi oo asaga aad u farabadan oo markaas mar u dhaw soo gatay oo wuxuu xirtaa jimcaha qamisto kale ayuu xirtaa qamisidaasi qamisida qaar ka mid ah soo bixiyay gabadhii ii feeray dhahay boorso ku shubtay boorso dabcan gurigaasa loo wadaa bis boorsadii markuu ku shubay walaashiisi oo bixiisa oo taksi u yimid oo firdowsamida kor deganeed ayuu u dhiibay gurigii oo gadaal u galay saacado oo wuxuu qabaa qaanad dhan oo wada saacad ah oo saacad iyo faraantiyaashan nimanka ay xirtaan iyo saacad iyo faraanti saacad iyo faraanti ah oo kiyaalayaasha labiska ah ninkan adduunyaa meesha u buuxda saacadii oo qaar ka mid ah bixiyey baalka saacadaha la susurayay oo qayb ka mid ah baxsaday laba qayb u ahay waa dhiibay bis ani intaas indha u haya fadhigayga fadhiya maseerka muxuu ii taraa hadda haddaa maxaa la kuleetiga qabsado ifur aa dhaho weli maada dhalin dhal horta wixii tir anoo sidii ah dhii kara haw ugu soo dhahay wixii tir barar jig waa wada bararay subixii saa habeenki saa useexday subixii waxaan soo kacanoo nuuc kaleeta ah waa bararsan tahay dhiigaa kugu karsan isbitaalaa la geeyay bismillaahi raxmaan raxiim allahi gabadhaan ilmaha la kala badbaadiyo dhiiggeeda hala dejiyo qaliin ha lagu sameeyo saan hala yeelo qaliin malay ugu sameynaya ku dhahay foosha runta ahlay sugaa haddaa dhintana waa dhinta hadda caafimaad qabana waa caafimaad qabaa isbitaalkaa waxay tiri toddoba maalmood aan jiife asaga waa aroosay tana isbitaalku jirta xitaa la iima joojinin wuu aroosay waxaa ila joogtay gabar asaga ayaga yaraankooda ah oo hooyadiis iyo aabbiis dhaleen oo guriga la degan oo yaraan ah hooyadiisi guriga la degan tahay aa isbitaalkii ila joogtay wiilkeegana wiil roon waaye gabadhana fardoosi gurigeedaa la geeyey gabar arooskadu dhacay gabadhii waa la waday guriga sadexdaa la geeyey waxay tirta daba barka bacdii isbitaalkii ka soo baxay anoo xoogaa bararkii iga degay laakiin tabardaratii ahayd meel aan la istaaga aanan lahayn walaashay iyo hooyo labada dhiga iga qaylinaya naayaa aqli isku yee naayaa saayee hooyo waxaa dhintay wiilkeena curudaa dhintay wuxuu ka tegay sagaal caruura aana qabiila loo dilay sagaal caruur uhuu ka tegay agoon waaye hooyo mooyaane dabka loo shidan ma laha aabo waa naafo oo asoo lixaadkiisa qaboo mar dhow naafoobay waxay tiri xaalad oo waxaa ku dhacay castrol maxaa lahayd stroke ayaa aabo ku dhacay bes waxaan ah aabahay aabaha waa saas sariiruu saaran yahay sagaal caruuroo agoona walaalkaa ka tegay kuwii waxbaranaysaan waa xaalkooda waxbarashadu way sii wadi baayeen oo aniga keligay wax walba ma awoodi naayaa aqli isku yeel guri dhaqanaa ku jirtaa naasaan yeel naaka gabadhii waagi ila joogi jirtay oo iyadoo yar anay ila joogi jirtay ninkii hore markuu isoo furaayay waa la guursaday saddex caruuree dhashay waa la soo furay saddex caruuree dhashay waa la soo furay saddexdeed caruurta guriga hooya iidana dulsaar ku tahay
iyadii caruurteedana soo bax ma dhihi kari ayada kaligeedna soo bax ma dhihi kari oo caruurtaada soo cidlay hooyo kusoo dhib haddana ma dhihi kari waxay tiri sidiisa askaga ahaay waxay tiri heblaayaan kuusoo diraayaahe maadaama xaalad adag aa ku jirto ogow waxaa ku tirahdaa gabadhaas ii dir baasaboorna igugu samey iisoobad ku dheh gabadha bes waa yimid isbitaalka saasay tahay isaga maalin walba waa igu soo booqan jiray ha aroosa muxumo maalin walba isoo booqan jiray maalin kasta isbitaalku imaan jiray intaa isbitaalku jiray isbitaalka maalinta laga soo bixinayan asaa isoo qaada gurigu ikeene hooye markay intaas idhaahday waxay tiri waa iska aamusay waxaas dhexan dhuuftaada gadaal ulaq intaa ka dhalaysid adaaba hadda dhow dhali doontid markaa dhishid calooshaada oo faaruq ku ah go-aankaa gaari kartid gaar bes sodohda ii imaaday maalinta isbitaalka laga soo bixiyey isbitaalka intaa ku jirana saddex mar ii imaaday ay imaaday haye gaasiro hadda saa isku dayay waxaa waaye ma taqaanaa nin qurux badan owlowsa naag dhaafaynin leeg nin lacag heystane owlowsa lacag dhaafaynin wiilkaygana intaba ilaahay waa iskuugu daray oo asoo yaroo caloosha ku jiro ayaa ugu duceyn jiray marka ma fahantay gabar yaraa tahay waxba qaracan ha isku ridin hooyaa tahay wiilkaadaasa hooye aabo u tahay oo maxaala waxbarasho u baahan wax walba u baahan inaad dhiigkar isku ridid naftaada aad dhibaataysid aday kuu darantay dhiigkarka ma anaa gacanteeda kuwataa ku dhaha mise anaa isku riday xanaaqa naagtaas aa ka xanaaqda darteeda ayaa iskugu riday ninkii naagta adaa iskugu raadiyaa ku dhaha ayagoo isku soo jeedin ayagoo isku soo jeedinay tiri adaa isku soo jeediyey ana xaganine afkana ha igoosanin ana ha iga adkaanine ka adkaaw ayada ama ninkaaga ka adkaaw rudda wax kuu sheegaal adee reerkaaga dhaqo naag oo cunug kala wadata ayadaba yaraan meel uma taala ma fahantay oo iyadaba ilmee wadataa soo madhihin haa wiilii gabaray dhashay haddaanba kuu sheegayaahe wiilii gabaray dhashay waa naag shaqaysato meel iska soo saartay yaa adigana haddii yaraan kuuma taalo ninkan adigaba kaa dheeraa aa dhashay yaa oo sidii sasas idoto kuu qabaa oo kugu rabaa laguma diidano laakiinse reerkaaga dhaqo waa jiranahayay baw inta ka baxo baw maxay tahay waxay tiri naagta warka mabala googoon kara sadohdiiye waa iskaga aamusay tiri idoo meesha fadhisaan ka dhaqaaqaa guriga galay fardoosidaa tiri hooy maxaasaan lagugu bahdilaa adoo hadlaysa lagaaga dhaqaaqaa anoose hadalkaaga dhibaynina soo dhaqaaq saas markay dhahaysa shalma aan daraada iga noqotay waa soo laabtay asaa waxaan ku dhahay hadalkeeda waa dhibsanaaho waa sadoh oo waxaad docokayeer iyo dameer badaankaa la dhuftahay soomaali dhahdaa maanta dhan waxay hooyada inta u imaaday inay ugu dhigahadasho dhigahadal keliya ma aha abaayo rudda in lagugu sheegaa diidan tahay woo guursada naagkaa qurux badan kureejadeeda lahaa ee ku joog guriga naagtaas iyadoo naqabinaaba kama seereyse hadda had iyadoo la guursada dhiigkaraa sheegtee sokor iyo cudur oo dhanaa kugu dhacaalay dhee is ilaali haddeese taas qaracan aadan ka qaadin adaa arki doontide gaarigiisana kamaba degeysa habe imaalinay saas gaarigiisa ku saarnaanayahe ee waxaa keeshid waxbaha iga siininaa lalahayno bes waxay tiri gadaala iska galay habeenkii yimid hooyo warkay idhahdaa samiye waxaan ku dhahay walaashay inaa isoo badidaa raba xaamila ahay hal ma ahan laba xitaa kuusoo wadaa dalbo yaa lagu soo badaa waxaan ku dhahay kuwa kale waaba la qabaa xaasis waaye taasaa garoob ahe saddex caruur ahna heysatee caruurteeda haba kasoo tagtay ha ila joogto wuxuu dhahay marka hore ayadaa keenaa kadib ma caruurteedaa loo keenaa waayahay ayadoo malacag loo diray baasaboor soomaaligii ii sameysaa lahay baasaboor soomaaligii wixiidi sameysatay waa ii soo baxday walaashay waa ii imaanday bis walaashay hadda ii imaanday waa egyartahay keliya mooyaane aqli ilaahay woosiye iyadane hooyo iyo walaasheedii weyneedoo aabahay oo dhalo waagii aan la joogi jiray waa iskura iyo waxay leeyihin reerkaaga dhaqo ha burburinin naag darteeda guriga ha uga bixin naag darteeda sas ha u yeelin naag darteeda intaa ha u sameynin alay leeyahay waayahaan ku dhahay waan dhalay ilaahay kala keenay wiilaan dhalay wiilii gabara isaga u haayaa bes wiilka markaan dhala haddana waa xanuunsaday aada u xanuunsaday sababta hiqdii gashay iyo uqdadii oo dhaheed ninkaa naagta kala guursaday iyo naagka qurxoonoo guursaday iyo dhiga hadalkii meelaha la wadwaday iyo wixii sidii xamar oo kaleeta ma ahanoo meeshaa miis laga soo adeegto lagugu xamanayo ma jiro xanta wuxuu ku egyahay reeraha dhexdooda keliya abaaheelay markaa deeba toddobadii kasoo baxday guriga aniga iga sareeya oo dumaashida degan hal ganjeela laga soo wada galaa guriga aniga irideeda gooniya ii tahay dumaashada irideedana gooniya u tahay oo dabaqeeda meel kale laga fuulaa jaranjarada ee gurigeyga looma soo dhex maraayo cagta kama bixinayso sodohdayaa dhar usoo gaday sodohdayaa saan soo yeelay hadduu asaga joogo xitaa ma laga xishoonaayo hebel banaanka usoo bax aala leeyahay sunto banaanka istaago haa saan isaan waa kan meeshaa lagu wada hadlaa walaa xasuus waaye basketballka isla dheeli jirnay fardoosi guriga noo firaaqayaqa guriga qeybtan kura anaa iskale anaa ugu fiican yihii dhiga hadal free aa meel walba leeli taagan yihi tiri maanta camalbo wiilka yaraay markuu saddex bilood camal ii jiro ee iyadana uur ay leedahay
أفردوسو من صادونت نيكي هوري وعلاغ فري وصيد الاسكوود بالإجنة ويل ويل مسكين وسكاهاي نحن واي دلاوة إيدي جريني نينا صادونت نيكي إيو حالس براي ريركا فردوسي إيو فردوسي إيو هو إيداد قري إليهين بار إيدا بدرادة إي دولميغا أني لأي لسورات سنام حيطهاي وحالي يري هبلا ويل وي أسا وين ويلشا قرغي سالغو بلا منايا قرغي سي تدك اسكوو إمانايا قولك فريقو حوغو ده هاي إن غاسر مياها قول كاني مرتد إي إمانيسا بيري قلب تساس وواي هاكو ده هاي فردوسي دي وحاكو ده هاي مادام مرتد إي دي إمانيسو محاسمينا سي وحيينا وحي تري دماش وحبها والويلين مع معان إي وحاس وحاسو ديارش دماش بلايا صو ديارس ولوكينا يددك أصلا كورا ناكتس مع معاني سميسي قرغي غلا مكينا قرغي غلا مكينا لكس مرتد لوكينا على يقول هاي مرتد يا إمادة تضبني حاين مرتد يا إمادة أصغي يو لبو بيلو كلو أصغي لدلطي إي أذير كودي أيا إمادين بس أبا هيلي لك واتنا واتمت هذا إمادة أنا مع معانا كلاميس كود ديارني وا إمادة يدو سيلد وين ألعب قوضو إي إمادة ماها فردوسو ديك ديك ماشا سان يال كاس يال أدي فردوسو سيدي الوغشي نيكي والسي نيكي بركي لسي إي أضياشي كلا دقاقين صدوه دي إي ناك تاس كلو لقبو إي محاكو راي قبر إيدا ندوماشي دي أمدي إسبتالك أقول جرتي أه أيا وحي فريان ماشي باكي كباورك أكتي سيهات أولا فريستا أي فريان waxay tiri wasiirin way u tagay waxaan ku dhahay dhahib laayo gaalka dilaal ah gartiisana si aniga hadii naag la gursaday waxba igama gelin balse naagtan aniga guriga leega qab idinkeeda ma raadsado soo u yaal xitaa ma aqaani meel uu ku yaal xitaa ma aqaani maxaa aniga idaba dhigay gurigeega maxay ka soo dooni gurigeega cunto la'aan ka jirto maxaa naagtan idaba dhigay naagtan idinka wadatiin ma cilisiin naagtan hadii kale aniga id isku keen fasaxa ناك إناغا أسلانه إنا غرغي إرتيس إسو جن أنا غارسينا إيه إنت إسابة إيدي سوها لن سدوه ديا سو بود ها واد داشي أدو أنا بدقب ليكر كي لها كاوة دي ها كيا كرال سو تاغن تهي نا ناغل إسلاقا بأولو ولغو دي إسكرح ديغن جرين مرتيا إيه تيمت سو أمي جيديد مرتين إنتا سلا إك وحا ميس كو سارت ماكو فلان يا قبنا إيدا إسو حلقان تي أيضا وحان أكد دنبيسي أيضا فردوسي إني كان إسبرتي إني هرمر سميسي قبل إيدي ربطا إني سان يشي ربطا هدى إمادي أو ماشا إيه فريستي قرغة نيكي إذا إسكالي سيدا أليغ قرغة نيكاغو أولي هاي قرغة ما أداكو سيحيحان سيدا أليغ قرغة نيكاغو أولي هاي أو أيضا نيكي إذا أولي هاي ما فهمتي كبدني أو ذاتا هران كووشي غانيغا مرتدي أنا غلين أنا كسوحة أمان سيالو آنكو لهاي هبلاين وقبر رير كالغا قابو ماذا حدوشي سينو سارن تاي أدي أيضاني هبين إيمالنا كالتين ما فهمتي مالين إي هبين أكالتين مالين إي هبين مكالا دورا كرتا مالين إي هبين أكالتين لبدينة يا قف تان قف أدي أسو غاري كرتيد معها قف نعكست إسكا غفي لنواهي ناقا قولي غيغو صاقشي نعق ليخوصو هينيني عقا ليقو مركا دنبرو حاكا صورتا قشو إنا تراهيد وريا هو إذا قولي يسو قلم ينكاسو لوبدهي بس أني أيدا أسكو غوصنا مركا داني waxaan ku dhahay adigu waxa rabtay dhah waalida tahay laakiin sanaagta bahdirin labadeen waa iyada sababta guri aan leeyu qabay ka dhamaan la adahay in fardoosi afraas aad dhulka qosoo leedahay ayadoo hal ugu arkiyo status leedahay ilmahan aan la suuroono sida caloosha ay ku wadidaan afka ka keenin doonta walaahi ani adi hada isku soo harno ee maal hada rujeegis anoo kaliye guriga jooga imaa waa ku dhahay alaykul haal maashi warka sida loo wadawada asaa dadkii markoo kasoo laabto imaaday كاسير وخلدن تهي هوي ذي احترام هوي ذي أفكه قوصن هوي ذي سان ولا شيء ذي يرد فقط هذا هوي بعد هوي ساسجرت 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 عدر دقون تقول لنا تعيل نايا إذا دقون إيه قرقيا صوق العيل وحان يتر ولا لي لغيسو أنيغا رير كي نقاجي دي سترتيس نين آنا ريبين كل ما جوغي كري رير كوا أشاقي سانينا أني أذيغا بإنتانا لأكنا هاي واشاقي سانينا هبل هالا صوبة دي لكتركيس وشاقي سانايا أنيغا نين كام ريبي هبي مريبي مالي مريبي ilmihiisa ha haysto labadaas cunug oo ay labadiis cunug ha haysto wax iga gala ma jirtee walaalay macaan ee waxaan ku dhahay danaheena aan raacano danaheena aan raacano markaas waxay ugu tiri waxaas ma jiraan waxaas ee ma jiraan walaalay istiji aadi iska dhig sodohdan guriga may kula digintahay may dhe naagtaas guriga may kula digintahay may dhe anaga danaan leenahay dadtaas ilmahaas aqoonta waxbarasho ma haystaan anninkan wuxuu dhahay af saddexdaad cunug waa kuu soo qaadaa waa kuu keenaa uu dhahay dumaashi fiican waa adiga marka dhiikarkan ibalaayda isku ridis jooji cunugaageerka anaaskiisa edab isku yeela meel joog walaale ana aqaan waxaan sameynaynay hooyo sidoo kale leedahay hooyo gurigaagu samir k
كي هورا ناغو غورسيد درتيس اوغا عررتي هوي نين وناكسنا قبتا نينك ادو اديك اوغين بير كنوصو ديراي هوي العقم ايو دورسني هانا هوي العقم حمو لغوصو ديرما انا ايو دورسني هوي انا قلبي ييغا مي الاليني سيدميا اوهينا افك فرتين هذا وابا واوي ولاشي ا اماتي انا اولا اسدحاد اه اي ولاشي اماتي ولاشي اذا يرو الى جوكتاني سدحاد اذا عرورت ايه دا لوكياني walaalkay mid ahaa oo dugsi sare asagana dhameystayne waa la keenay walaalkay jaamacada inta laga geeyay ninka daacad waa dhinaca dhaqaalaha jaamacada waa walaalkay la geeyay walaashay ilmiyeed iskoolka loo geeyay kaala iska arag walaashay ilmiyeed qol ay isla degeen walaalkay qol la dajiyay ilmiyeed qol uu camiran qol jiifa iyalo kaala iska arag nolosha caadi iska tahay walaashay imaaday anoo walaac ah walaac wadigay lama jirinin walaac ah xaalad aad u adag ku jiro oo tiina dhalma ee taa markaan bari meel dhalaysaad meel dhalayle leeyahay ee imaad walaashay naaya ibrkaaga tahay qof nool ma ihid naaya barwaaqa soo dhex gashay barwaaqada hadda hadda ka baxday naag loo keensanaya nima naag daayo nin lacag heesto oo ninkaas quruxda badan oo ilaahay lixaad ka siiyay ah ma kula tahay inuu naaga daynaayo yaa geeridii galbeed laga sheeganaya guntahaaga ka fiiri yaa ushii walaashaa ku dhacdane gurbadkeeda filaal lahay taas keliya hadduu qabaa ku dhahay oo naag kale uusan ka daba keenin sanka iyo dursanka anaa naag kusoo diraa ninkaan balan waaye in asagana inta lasoo jiito uu naag kale ka daba keenaa kutusinaa ayadan maxay ku faantaa intuu aniga haysto naag kale gadaasheeda ma keeni karo naag kale saa ma u fiiri karo yaa owlow habar ku qaldame oo cunugeeda baqaangaar uu yahay ana ilmeyga way yaryaryihiin midna waa 7 jir midna waa 9 jir naagta cunug inta sal eg haysata balka warama warkaasay meelaha hada asaasas lasoo rubareejiyaa mid asaga abtigiis dhalay oo wariifo oo xaafada ula dhexeyso aa jirto calaa kula xaal way dhashay iyadii gabar ayay u dhashay gabadha markay u dhashay guriga ee deganeed suuqu ku dhex yaalay gurigaana nacay gurigaana halayga raro gurigaana kan eh fardoso ninkeedii ka xeestay gabadha ilmaha agoonta heysatay oo qaybta iga sareysa lasoo dejin agoonta igala iga dheh oo la furayo ilmaha iidan heysto oo isku hooyada ay ahaayeen waa laga raray meeshii ninkeeda rartay waa ka guurtay meesha sababta ah caad ay magaalada uga baxsanaa ninka meesha uu joogay waa ka guurtay gurigii qaybta aniga iga sareysay hooyadiisu soo dejiyey kii hooyada ee deganeed iyo walaalihiisana wuu isla dejiyey qaybta aniga iga sareysa hooyadiisa iyo gabar asaga la dhalato yaraankooda ahoo iyadana ilmo haysato oo isla soo dejiyey sababta hooyada keligeed qol maxay ka sameyne waa isla soo dejiyey adeerkii hooyada gabadhaas ka dhalane waa kala tageen mar hore asagana waa geeriyooday aabbiisna wiilkan waa dhintay uu adeerkaasna wuu dhintay oo dumaalayay islaanta oo gabadhaas ka dhalay waa dhintay bis meeshii gabadhaan iyo islaantan iyo gabadheedi yareed ee isla soo degeen ayada gurigaasa la soo dejiyey bis waxay tiri waxaan walacabo oo iska sakraadaba waa fiicnaaday walaasheedii ii timid waa ilaawata waa baxday waxay tiri waan dhalay wiilaan dhalay waxaan haystaa 2 wiil iyo gabaraan haystaa waxay tiri walaashay naaya dhalmada buusiska dheh dhaqtar tag family plan isticmaal waqti naftaada geli sababta ah mar waxaa ciyilay tiri umashi markaan galo cayil xaddhaaf ah ay soo fuulaayo markaan walacay wiilkan dambane caato laf i maqaana noqday umashii ma galay stresskii balaayadii iheysa haw 2 darbiya haddana noqday aasa isleedahay islaantan ba hooyadiisaba ka weyn hooyadu waa soo degay hoose imaanay meeshasa iskaga qaxweynaya wiilkeeda la sheekaysanaya habeenku inta joogo hadda waa ku qasbayn hooyadiis da inta soo degtay subax walbi habeen walba hooyadiis inuu u imaado waa wiil baari ah hooyadiisna aada u jecel subaxii markuu salaada subax soo dukado intuu imaanaa markuu inta imaado hooyadiisu la soo sheekaysanaa hoosuu noo soo degaa ilmihii oo si salaama kabacdina wuu baxaa gurigiisa quraac raadsanaa walaashay aa markii isoo wacday haddane waa u sheegay xaalka saas waa naaya kac jiib tag naftaada waqti geli kiistaag meesha naaya markuu imaado oo hoos usoo dega ma ciyaaraa basketkii asaa dhahay haa guriga hooyadiisa basket kale ku yaalo soo hadda markuu meesha usoo dega ma ciyaaraay haa wiilu abta u yahay aad u jecel yahay walaashiisa yaraankaa dhashay cabdiraxmaan la dhaho waa wiil yaroo wili meel waxbarashi waxas lama geynin oo garabka kusoo qaaqaataa oo lasoo degaaho cabaar ciyaarsiiyaa waxay tirnaaya kafeegiisa iyo buskudkiisa yarka ah iyo usii diyaar ila masaajid ninka imaada waa baahan yihii oo naag kaloo qabaa maxaa kaa gala aan dhihi jiray habeenku xagu u haydo waa yahay
waxay tir markoo imaado irid soo galo iridi ilmaha ka fura wiilkayga weena ka furaaye oo soo gudbo markaan furo wataay oo soo gudbo oo noo soo gudbo haye gaasira ma fiican tiin oo nus salaamo hooyo soo salaam riba haye kafeeya qosi diyaarna haye waxay tir kafeeyga biskudka meeshii oo lagu ciyaaray basketballka oo asaga uu ku ciyaaro jiimku u yaalo aan u dhigaahay dhaxday wixii sameysh u dhiga kafeegiisi u caba ee cabaaro meeshii ilmihii la sheekaysanaa ka bacdi gurigiisi u aada oo ka quracana habeenka kale intuu joogaa soomaaha subax walba saasaas u yeelay abaahiyay warkii loo gudbiyay dumaashidii yareeda ugu gudbisnaaya ninka subax walba intaanu wax ka cunaa halaya inta ayuu wax ka cunaa subax walba waa la cidii waxaa la waraa waxa ka soo celi kartid waa imaaday waa u diyaarnaa maxaa kugu dhacay sunay kugu dartay maa lagu dhahay maba cabo sidee yaa idhaha sunaa kugu dartay bismillaahi raxmaan raxiim shakiya kugu jira gaasiro kub hadoobo oo dhaho macabi kari iyo saan waaye maxaa lagu dhahay gurigaas waxaa kasoo cabinaa sunaa lagugu daraa naagta sixir ee ku siinaya maa lagu soo dhaha gaasiro maxaa waa shakigu kugu jiro ilmeygu hooyadoodaa tahay waa ku jeclahay walaalay macaane xumaanta iga dawadid maxay tahay kub wuu baxaa wixii tiri waa ka goyn weysa naagtan inuu ninkan inta shaax ka cabo ama kafee ka cabo way ka goyn weysa marka wuxuu dhahay hooyaday walaalay meesha degan hooyaday buuqi qaylo umaraba aniga gurigaas kafee aan kasoo cabay ama buskud aan kasoo cunane wax nolosheeda oo u dhimaysa malaha gurigaaga waa imaana waa ka quracinoya aniga markaan ayada tuukadeedaba wixii tiri jiim oo cabaar ii jiray aan iskasoo qoray jiimka waxaan isla galnay gabar guri anaga naga soo horjeeda deganeed oo ingiriiska kasoo guurtay oo gabar io hooyadeed ah hooyadana jirbaha xanuuni jireen dhaqtar iyo waxaasi ka daba wareegsanaysay hooyada laakiinse waa joogtay gabadheeda usoo degtay waxay tiri waa israacnaa aniga hooyada iyo gabadhii waa israacnaa anagoo sheekeynaynaa tagnaa gaari ma qaadano anagoo sheekeynaynana waa ka imaanaa waxay tiri jirkii aa ii duuduubmay cuntadiiaan iska saxay hilibkii maalaa yacniga ii saarnaa dhana iga wada degay geedkii garabka la gashanaya la ii soo geliyey waxay tiri alxamdulilaah lugaheyga aan ku istaagay caafimaad ahaan markaan obal dhiigi inuu igu karo daqiiqa daqiiqad markaa xanaaqabaf aan dhahabo markaan waxay tiri stress free ayaa noqday sababto ay tahay jiimka intaa joogtid jiimka la ka fikira iyo waxyaabaha aa sameyn laheyd guriga haddaa imaado walaashaya wax walba qabanayso saddex caruuraa u joogto aniga ninkan saddex caruuraa u dhalay maxaa ku dhahaa wiilkaygii curod aa joogaan gurigii ilmihii agoonta ahaayo walaalkii uu dhalo lacag waxbarasho iyo wax walba u diraayaa hooyo iyo biiloo meel u saaray aabe lacagoo meel u saaray waxay tiri nolol kaleeta iyo jebi kaleetaan galay gabadhii marka ingiriiska ka timid ee hooyadeeda u imaaday ayadana sideedoo kale hal cunugay soo dhashay halka cunugna aabihiisa ka qaatay aabihii dhala aa ka qaato ingiriiska dhinac kala degan ayadana garoob waaye waxaan ku dhahay walaalay heede nimanka waa laisla qeyqeybsadaaye xabadka aniga iheesto lacag meeloo kala geeyo la-yahee naag nuucaasu ila guursaday maa baabkan soo gashid oo adna dhinacaaga ka raacatid ninka oo maxaa ladhahay taas inay masiirto gugubataan rabaaye haddaaba adi ii fasaxaysid soo jiidashaan leeyaha laygu dhahay oo aa ii ogashaa ninkaas aniga inaan guursado waa arkay ninkaaga dhowr mara arkee bes galab galbaha kamid ah jiimka waxay tiri subaxna waa aadi jiray galabna waa aadi jiray marka aan dhiganayay tiri bil camal oo subaxii galabtii galabaa u bedishtay dhahda marka guriga ani shaqo layga marabo walaashay macaana ii joogto adoomeya joogto shaqada dhan dhac kala siinayso adoome ma aha anti a joogto oo shaqada dhan dhac kala siinayso walaashay cuntadaas ay ku firan tahay kaali iska arag habeenka asaga oo joogo cashadiisa u karinaa quraacdiisa anaa u karinaya subaxii subax kaleto nagu soo kalahay kafeegiisi iyo macmacaankiisi yara miiska ugu diyaarinaa intoo cunaa meeshaa intaa fadhiistaan la sheekaysanaa buug intaa lasoo kala baxaan la fadhiisanaa waxay tiri jaamacad ma bilaabino waata asaga guursaday waxay tiri galab galbaha kamid ah anig iyo gabadhiyo ruclaynayno wadada dheer oo cidlo cidlo e waa tiri xaafadaa degannahay jiimkii intaa ka imaana ani iyadii isla ruclaynayno wadadii oo gaarigiisa naga damid bibibib oo kasiiyey waa u kala leexan wadadii oga kala leexan haye gaasira intaa ka imaada jiimkii ahaa meeti sii qaadaa mayaan ku dhahay waa socon karnaa allo aniga ma i qaadi jilibka ixanuuna i tiri abaahiley waayo waa idin qaadayna keena labadiinaba mayaan dhahay aniga inaan soo orday iga heysaa shirki dho ku dhahdano shirka markay gashay ee iyada soo baxday aa walaashay waxaan ku dhahay lambarkaaga naagta ma taqaanee wac waxaa ku tiraahdaa ninkaaga baawurkiisa naagaa ku jirta ku dheh naayaa doqon maa tahay
هذا بقول هناك تهدى لما قبو وحي سميني سا دقالي كسميني سا نكا قورتي قبساني سا نا دقونا تانيكي ناك تقورتي سكيلا سكور سداني انتا ناك تانيكا نا او قورنا وحي اغتا هناك تكالا كمسي سيلي ابا هيري غاري ايسو راعدي لمبركيا لغا سو قورتي بلانتين وحا اني سوحبا ايقا قرنين لمبركيا لغا سو قورتي نا قورو كودو جيي أنا واسك سولوجي إيدي هوي أنا إيه هوي ديت بواسك سولوجي أنا واسو سعر وضد قرية إمادة لما بركي على وقت بالي والإيسو باقنا قاسرة لما بركي واقعي استاني كالهاي بلان وحاي ناقتاس ليكر أدي ملو قوري دنو دبر إنه إذا نقوله أنا كنت سنة تاسن أنا كابلان قال واي أنا كنا ناقتال شيء كيسوتو قال هبين كلا صوت دحضو أبو قال ميل هبل إكي ميل هبل شو بنكسوس ميسنا ميل هبل أساس إيه هو يا مش قريب كان أساس إيه هؤلاء حكى سوق بسط هرتا بحيتري هنا قرصة تدان ديار كل أحدا وقاهلة سامواي بابا لو بلاد ما كله بده سكدي من كان وحالة قد يبيني شبه الموضوع ده أول بأسع هاي إن لسمير سر هو يدنا إيرالك تاعي ميركو دنا قرصة دان ولا قاسرة ولا ناقت كله إيش أقولين قاسرة وحابي إيه قدر مد كله ناقو ما أكريه إلى هذا قاسرة وبيسكدك تهدا هبي يسكن قط قاسرة een masir tira aqsiina markaan ahay lacag ahaan ee sii tir hooyday group ismaayo uu dhisanahay wasi an gaasir garbkeeda ahabeen imaan garbkeeda ahay laakiin naaqtaan een eedan markaas gabadha u dhashay uur kale u leedahay uur kale noo u leedahay markuu naaqta kale guursana uur ma uur ka fiican he xiligi aniga amal ku beegan talax markaan bilahay idi waa yiriin ana xamila ahay bilahay waa yiriin oo waa shan bilood email has way ee afar bilood waxa eed muugiy ninka inaaqta halis biirsado مهر أبتجت يأذير كده كي جوجي يهوي هذا يأفرتوا كل أضيال إسقوق إما ذين كليا هو اللي يرى لقب صدي مهر كيا مش كده عاي جرجو هو يد إسال دجالي نجيف كسب بدش جيف عصب اللي قطعي فلي جي إسكب بدش فلي عصب اللي قطعي جرجو حدا نا يد إيد كنت هاي وأنا جسوا هرجي ده جري أهان أو أنا إيه جسوا هرجي ده أو وده وين لينور حس بس أباهي له جرجو إيد كنت هاي guriga ee sadexda degneed waa oo qayb ka mid ah kare loo degan yahay gurigaasi degan tahay waxaanu dhaxayso saddex looto oo kaliya saddex guri guri gaaban iyo laba dabaq aanu dhaxayso kaliya kan afraadna ayada waa ila inta soo jira inta hooyada uu warku sheegay hooyada shiba iskaraad bixay sheegay inaa kala qaday maxaa ku geeyay hebebaba ah ma dhaxdo sadexdi ah ku soo hartay hoos markii uu soo degto wiirkeeda markuu hada iimaanay subax walba hoosi uu soo degtaa oo xaafadas uu ka iimaana hoos de uu soo degto ayada sokor qabta waxyaabaha sokorta laga ilaalinaa waxaan geeynaa sokor la'aan ka dhigaaya buskudka nooc sokorta dadka qabo loogu talagalay aan guriga soo dhigtay siwiilkeed ma ku cunaa idan inciid ugu cunto xoogaa waana soo gashaa gaasira ilmaha iga waran seeyeen walaasha ka warana markaa waxay bilaawday inay gudaha noo soo gasho maraq markaa kariyo kala maraqa u geeyo markuu wiilkeeda joogo kala kaala hooyo la quraaca aan dhaho kaal la qadii aan dhaho kaal lacashi calshaan aan dhaho waxay tiri xoogaa hadda waan soo gashaa hooyo ma dhihi eedaan ahay tiri xoogaa waan soo gashaa abuhiilow naagtaana ku guursado naagtaan maala cadey guriga xitaa ma loogu imaanaye hoteelada halis la aado aniga bandaran jiifa gaasiro hoteela ku balansana ana asaga mugtahay shaqada ku ka sabax hoteelkaas shaqada intu si aadin hoteelkaas heesa aba heeso waxaan rabaa naagta saana loo uya inay sas u uyso maya habeenkii uur inta ugu yeeshtay isu habeenkii isu hoyaan lahayd kala ku qarxina wax kale to ka dhaxeyso malaha wixii tiri farxadda adduunka aniga maanta amalba ilaaha amarkiisa wixii tiri abaaheelay baawurka markuu asaga kala baxay meesheeda baakinkeeda oo kala baxay oo wadada cabaar socday waxay tanay balansanaayeen aa tan baxday xitir gaasiru hadaan bixir baa baawurkii saara ciraba maanta iga warxay waa bixay tiina balako gitaagantaas arkay markay si socotay soo bixay abu yelo markuu baxay naagtan ee jacob sii leedahay sababta hal habeen eeda habeena loo hoydaa ana habeena la isu hoydaa wax isbedel a weli meesha ma jiro naagtan uurkii la xanuunsatay xoogaa waa jiran tahay ani waxaan rabaa sidii anay ugu dhacday oo kale iyadoo uur leh inay maqasho arrinkan ee hawdeeda kacdo waxay ileedahay sadexday walaahi gabar oo guursada fariid ah oo hooyadeeda baari u ah waxaanba ka helay baarinimada guriga intay aado ee sadexdan duqdas la soo sheekaysane marka hore baa sheekaysan jireeno waa u imaan jirto gurigaas gabadheeda u kareyso ku biiri jirtay halkaas gabareena ilmo dhanka dhasha maamadaasiti haddaba qaybtan intan ayaa kusoo gabagabeynayaa hayla soc qaybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.